lacagtaas cadaalad darada ah, sharci darada ah ee shuftada jidka u taagan tahay, siinka dheer iyo eeriyadaas oo haddana qaab dowladeed kuwii dowladda u shaqaynaya taleefanno diraa waa idin xiraynaya leeyihiin. Dhibaatadana haysata dadka ugu badan waa la kala dhibaato badan yahay, laakiin dadka ugu badan dadka koonfur galbeed ka soo jeeda waa siduu xildhibaanka sheegay, ganacsatadoodii dhibaataa lagu hayaa, waddadaasaa loo taagan yahay, waana la dhacaa. Waxaan soo jeedinayaa horta marka hore dadka loo magacaabayo xilalka dowladda inay dastuurka dalka bartaan horta iyo xeerarkii dalku u yaalo. Inaan dastuurkii aqoon inuu meel iska soo istaago, iska hadlaayo, iska dhahaayo shacabka inay banaanbaxaan xaq uma laha. Bal adeerayaalo, dastuurka horta dib ugu laabta, ku yariya xeerarkii iyo heshiiskii bulsho anagaan ku heshiinay. Canshuur aan laga qaadaynin Puntland, canshuur aan laga qaadaynin Jubbaland. Waxaan taladaas ku soo jeedinayaa oo fursadaan ka faa'iidaysanayo, horta bahasha national ha laga dhigo, koonfur galbeed iyo Hirshabeelle ayagana waddadii kusoo jiraan. Hebel waan jeclahay, hebel waan jeclahay runta iyo cadaaladda ha ugu tegin, hebel waan necbahay runta iyo cadaaladda ha ugu tegin. Nafsadaada haddii ay kula gasho cadaaladda runta u sheeg, ee ku canaano inay wax sikaa yihiin. Nin jeclaysi iyo nin necbaysi ma laha cadaaladda, qabriga labada mitiraana qabiil kulama gelayo, camalkii wanaagsanaa ee aad samaysatay ayuu kula gelaya. Waxaan u mahadcelinaynaa mudanayaasha la damqaday dareenkii shacabka Soomaaliyeed iyo bajaajleyda oo maalmahan ku banaanbaxayay magaalada Muqdisho. Xaq dastuurina ay u lahaayeen inay si nabdoon u cabiraan dareenkooda, sida uu qabo qodobka 20-aad ee dastuurku meelgaarka ah, kaas oo qeexaya xorriyadda kulanka iyo banaanbax. Waxaan arkaynay dad mas-uuliyiin oo diidan inay shacabka dareenkoodu cabiraan. Shacabka inay dareenkooda cabiraan waa xaq dastuuri ah, inay codsadaanna maaha. Waxaa muhiima keliya in la ilaaliyo xasiloonida iyo degenaanshaha. Waxaan soo jeedinayaa horta marka hore dadka loo magacaabayo xilalka dowladda inay dastuurkii dalka bartaan horta iyo xeerarkii dalku u yaalo. Inaan dastuurkii aqoon inuu meel iska soo istaago, iska hadlaayo, iska dhahaayo shacabka inay banaanbaxaan xaq uma laha. Bal adeerayaalo, dastuurka horta dib ugu laabta, ku yariya xeerarkii iyo heshiiskii bulsho anagaan ku heshiinay. Taas markaan ka gudbo, horta dastuurkeena muhiim waaye, awoodda dowladda iyo awoodda shacabku kala sheegaya in la fiiriyana aaday muhiim u tahay. Markaan u gudbo doodda ah in canshuurta si guud muwaadinka Soomaaliyeed dowladdiisa inay ka qaado, xaq ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed, qof diidanna ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed iyo wakiiladoodana diyaari u yihiin taas, laakiin doodaha siday u socdaan yaan la maran habaabinin shacabka Soomaaliyeed. Canshuur cid diidan, aniga ha dadka mooshinka soo gudbiya aan ahaa xildhibaanka inta ka akrinaya, canshuurta inay dowladda qaado waa rabnaa. Laakiin waxaa su'aal ah inaan isweydiinno, waa sidee, goormee, sidee inaan isweydiinno? Waa marka muwaadinka waa marka uu haysto canshuur, waa marka laga qaadayo waa inuu haystaa adeeg hufan, amni, cadaalad, imkaaniyaadka dowladda inuu helo sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Waxaa mamnuuc ah sida dalalka qaarkood, waxaa ka jira in ka badan 65 dowladood oo Afrikaan waxaa laga qaadaa canshuur. Canshuurta laga qaado specific areas ayaa laga qaadaa. Tusaale oo kale, marka specific areas maxaa ka mid ah? Lagama qaado canshuur daryeelka caafimaadka, lagama qaado canshuur waxbarashada, lagama qaado canshuur cunooyinka qaar ee wax soo saarka sida galleyda, masagada iyo wixii la mid ah. Marka sidoo kalena adeegyada korontada iyo biyahana canshuurtoodii waa la dhimaa oo waa la yareeyaa. Dadkii la rabay inay ka hadlaan annaga waa cid kaloo ka hadlaysa ma jirto. Taas waxaan arkayay marka mudanayaal oo qoraya qoraallo, qoraalladaasoo ay dhahayeen dowladaha East African Community, bulshada Bariga Afrika canshuurahoodii way naga badan tahay. Bulshadaas oo canshuurahoodii naga badan waxay haystaan number 1 adeeg waxbarasho oo lacag la'aana, waxay haystaan caafimaad lacag la'aana, waxay haystaan amni oo lagu kalsoonaan karo, hoteeladana laguma qarxiyo. annaga wax yar kadib gadaalaa fiirinaynaa goormay la soo galayaan leenaa. Kow, midda kale taxiskooda waa national. Annaga taxiska canshuurta ayadoo dowladda xaq ay u leedahay, taxiskeena national maaha, local waa. Canshuur aan Somaliland laga qaadaynin oo bankiga dhexe aan wasaaradda maaliyadda aan ku dhicin, canshuur aan laga qaadaynin Puntland,
canshuur laga qaadin Jubaland waxaan taladaas ku soo jeedinayaa fursadan ka faa'iideysanayo horta baasha national ha laga dhigo koonfur galbeed iyo Hirshabeel ayagana wadadii ku soo jiraan marka taas waxay u dhigantaa waa socon weyn aan roorno mudane gudoomiye marka waxaa hooyageyga igu yimid xalay ganacsato aan matalo oo ka ganacsata gobolka Banaadir si gaar ah cabashooyin badan ay ii soo gudbiyeen cabashooyinkay ii soo gudbiyeen cabashada ugu daran waxay ahayd ganacsatada gaadiidleyda gaadiidka taga magaalada Baydhabo wuxuu ku tagaa mudane gudoomiye $6,700 lacagaha way ku qanacsan yihiin canshuurta inay dowladooda siiyaan canshuuro waxaa jiraan qaybo kala duwan oo laga qaado sida $10 ka bilaaw oo degmada habdhoore wasiiradii xagga baashaalaha u jeedaa soo aan annagana waan aaminsaneysaan marka $10 nuuxi laftirkiisa jirimee xagga $10 oo waxaa jirta degmada laga qaado waxaa jirta $188 oo ex control lagu qaado waxaa jirta $80 oo lagu qaado siinka dheer waxaasoo dhan inay bixiyaan diyaar u yihiin laakiin waxaa jirta lacag $250 oo qaab shufta ee lagu qaado mudane gudoomiye waxaan kuu soo gudbinayaa cadeemahaas canshuurahaas sharci darada ah oo magac dowladeed lagu qaadanayo ayagoo ooynaya gurigii ugu yimaadeen gudoomiyaha guddiga ganacsigana waa ku wareejinayaa mudane gudoomiye adigana waa kugu wareejinayaa lacagtaas cadaalad darada ah sharci darada ah ee shuftada jidka u taagan tahay siinka dheer iyo eeriyadaas oo haddana qaab dowladeed kuwii dowladdu u shaqaynaya taleefanna diraa waa idin xiraynaya leeyihiin dhibaatadana haysata dadka ugu badan waa la kala dhibaato badan yahay laakiin dadka ugu badan dadka koonfur galbeed ka soo jeeda waa siduu xildhibaanka sheegay ganacsatadoodii dhibaataa lagu hayaa waddadaasaa loo taagan yahay waana la dhacaa mudane gudoomiye warqadaha iyo dokumentigana meeshaana ku hayaa okay waxaa jiray marka nin macalinkayga hadda ka hor wuxuu igu dhahay meel walba waa u sakiin sakiinta haddaad liqdo afka aad geliso intaa laqaysi digestionka markay marayso waa sakiin oo way ku saraysaa calooshii markay tagto waa sakiin markaad isdhahdo matag ama matag sakiintaas ku tuf ayaduna waa u sakiin oo dib haddaad u soo celinaysa saxaro ku saar haddaad istiraahdo waa u sakiin calooshii haddii isaga jirta sakiintina waa u sakiin oo mindhicirihii small intestinekii kaa googoynaysaa shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir meel walba waa u sakiin dhiigmiiratana ku habsatay mudane gudoomiye marka dhiigmiirataa ku habsatay markaan dhahay dhallinyaradii fursad uma hesho shaqo abuur fursad uma hesho dhallinyaradii waddan ganacsatadii dhibaataa lagu hayaa oo aan kala joogsi lahayn kuwii qaxootiga oo cararay dalka oo qurbihii aadana dib in loo soo celiyo waxaa la sameeyey hay-adda dib u soo celinta qaxootiga laga samaystay kuwii dalka joogayna dhibaataa lagu hayaa kuwii dhintay miitada xataa kuwii dhintay qabuuraha ku jira lafahooda la faagayaa waa yaabannahay dowladnimada adeer ayaa loo saas ma ahan waxaan soo jeedinaynaa in dowladnimada la toosiyo baarlamaanka federaalka soomaaliyana waajibaadkiisa dastuurigii ka mid tahay inuu dowladnimada toosiyo gunaan mudane gudoomiye waxaana fiirinayaa shacabka soomaaliyeed waxaan nagala sugayaa go-aan midaysan maanta shacabka soomaaliyeed yeena niyadjabinin maanta shacabka soomaaliyeed wax kasta oo ay xaq u leeyihiin ama dowladdooda ay xaq ugu leedahay aan qareer baarlamaan oo midaysan aan ka soo saarno go-aankaas oo ah hakin ilaa dib u eegis baarlamaan laga sameynayo cabishooyinkan aan kor ku soo xusnay oo cadeymahooda wata maadaama ay weli xiran yihiin dukaamadii ganacsatada oo meedyihiina waa la caburiyey ha hadlinaa la yidhi meediyaha maadaama la caburiyey dukaamadii inay xiran yihiin cadeymahoodiina waa hayna ayagoo sawira waa idin tuseyna waxaan kaloo soo jeedinayaa mudane gudoomiye in loo yeero wasaaradda maaliyadda sababtoo ah go-aan aan ogeyn baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in agaasimo waaxiid uu warqad iska soo qoro waxay dhaawac ku tahay sharaf daranna ku tahay jiritaanka dowladnimada caalamkan wayna fiirinayaan mudane gudoomiye waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda ganacsiga la horkeeno golaweynaha si su-aal aan ugu weydiinno dhibaatada shacabka soomaaliyeed lagu hayo gebagabo horta marka hore waxaan kaloo bogaadinayaa guddiga ganacsiga iyo warshadaha oo ah guddiga ugu shaqada badan guddiyada baarlamaanka
oo isku darsadeen aqoon way aragnimo iyo dareen mas'uuliyadeed wixii si waafi ah oo daahfurnaan ugu jirto oo la xisaabtamaan wasaaradaha hoos yimaada baarlamaanka 12aadna way ka tilmaamay yihiin gudiyada kale guuleysta shaqada aad u daana si wada gabagabo hebel waan jeclahay hebel waan jeclahay runta iyo cadaaladda ha ugu tagin hebel waan necbahay runta iyo cadaaladda ha ugu tagin nafsadaada haddii ay kula gasho cadaaladda runta u sheeg ee ku canaano inay wax si ka yihiin nin jeclaysi iyo nin necbaysi ma laha cadaaladda qabriga labada mitir aana qabiil kulama gelayo xamalkii wanaagsanaa ee aad samaysatay ayuu kula gelaya waxaa kale la yidhaahdaa tuug intaanan tuug la dhihin ayuu tuug ku dhahaa shacabku way og yihiin kuwa shararaqda xaaraanta aqaata bishii ayay u soo dhacdaa shararaqdaas xaaraanta ah waxaa laga dareemi karaa doodahooda aan cilmiga ku dhisnayn dareenka aan ku dhisnayn shacabka iyo caqligaba aan ku dhisnayn hanagu kalifina marka inaan idin sheegno shacabkii idin soo doortana idinku internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.